subax wanaagsan arday. Maanta halkan waxaynu ku duubaynaa maadada sayniska fasalka 8aad chapterka 13aad qaybta ugu dambeysa oo ka sheekeynaysa waxa loo yaqaano satellitista ixgacmeedada. Intaynu casharkeenna ku guda jirno arday, waxaynu baran doonaa ama qeexi doonaa waa maxay satellite ixgacmeedku, muxuu ka kooban yahay, iyo si shaqadu qabto ama shaqadiisa. صدح قضبه هو ممسنة وشأ عشر كأنه كديسة كبران دونا. At the end of the lesson you will do an exercise. واحد كشقايد دونتا تصميد دونتا exercise كسابسان chapter كان مركا شقا ونكسان ميدين رجين يا قيبتا دان بي exercise كان قيبتا نورنا عشر كأنه سيفي عنو لغيستا كسو دواد عشر كمان كان سيدا مشاكنا عشر كأنه كشي كأنه وحر الله يقال نسات اللايت أما دا يحكم عين سات اللايت يسكو af soomaali waxaynu nidhi waxa la dhahdaa dayax gamceedyo. The moon dayuxu is a satellite, waa dayax gamceed. Because maxaa yeelay it has, wuxuu leeyahay an orbit, jiduu ku meero. An orbit, jiduu ku meero. A satellite dayax gamceedku haddaynu qeexno is a natural material, waa walax dabiiciya, or أما artificial machine ومشين artificial أما معمل أو تتسمية which orbit is كاسو كوريغا a planet ميري artificial satellite is طيح كمعيدة معمل are manufactured و are manufactured machine is ومشين لسمية. They have been launched waxa loo diraa oogada sare. They have been launched waxa loo diraa into space oogada sare. Using iyadoo la adeegsanayo rockets, saaruukh ama gantaalo. Satellite function is shaqada ay qabtaan dayax gamceedadu. Satellites dayax gamceedadu are launched for waxa loo diraa oogada sare ama loo geeya oogada sare inay shaqooyinka qabtaan. Kow, satellite-ka waxa ku shaqeeya waxaynu naqaano isgaarsiinta ama communication. Waxay ku shaqeeya communication, isgaarsiinta. Ay ka mid yihiin radio, idaacadaha, TV iyo telefishinada, and telephone iyo mobilada. Saddexdaasoo ah isgaarsiin. saddexdooda waxay ku shaqeeyaan waxa loo yaqaano satellite. Markaa shaqada koowaad u qabta waa communication, isgaarsiin. Shaqada labaad ay qabtaan dayax gamceedadu waxa weeye weather monitoring, in lagu dabagalo cimilo gooreeda oo lagula socdo, and forecasting iyo saadaasha hawada. And forecasting iyo saadaasha hawada. shaqada saddexaad ee qabtaan dayax gamceedadu arday waxa weeye navigation, waxa adeegsada ama loo adeegsadaa badmareennimada. And location findings, waxa kaloo loo adeegsadaa in lagu helo the location, goobta ay ku sugan yihiin, in cars, gawaadhida, aircrafts, diyaaradaha ama waxa hawada sare mara, and ships iyo maraakiibta badda maraya ayaa lagula socdaa dhaqdhaqaaqooda iyo shaqadooda. shaqada afraad ee qabtaan dayax gamceedadu waxa weeyaan ardayay space observation, waxaa lagu indhaindheeyaa space oogada sare. Aan waxaa kaloo loo ugu sameeyaa exploration sahamin. military surveillance, waxaa lagu sameeyaa kormeerka ciidamada. And weapon monitoring, iyo dabagalka hubka. And weapon monitoring, iyo dabagalka hubka, waxaa lagu dabagalaa oo lagula socdaa dhaqdhaqaaqa ciidan. And weapons monitoring, iyo dabagalka hubkooda. qaybtan waxaynu ku baran doonaa satellite-ku qaybahu ka kooban yahay. Satellite half wuxuu leeyahay the following system is nidaamyadan ama hababka soo socda. saddex hab wuxuu leeyahay ka kooban yahay. Kow, waxaa qaybta koowaad loo yaqaanaa power source. Power source meeshu uu ka helayay tamarta, oo ah from the sunlight, iftiinka ceedda ayuu ka helaa
tamarta uu ku shaqaynayo, taas waa qayb ka mid ah oo qaybihiisa. Qaybta labaad waxa weeye receiving capability, wuxuu leeyahay qayb leh awoodii receiving, uu wax ku heli lahaa ama wax ku duubi lahaa, wuxu ku samayn lahaa. Qaybta ugu dambeysana waxaa la yidhahdaa transmitting capability, waa qayb ka mid a qaybihiisa satellite-ka ama systemiskiisa, taasoo ah qayb uu ku gudbiyo wixii xoga uu duubay. Waxaa la wuxuu leeyahay transmitting capability, awoodu xog ku gudbiyo; receiving capability, awoodu xog ku helo; and power source, imi qayb u qaabilsan energy iyo tamar inuu helo. Qaybtan ugu dambeysa casharkeena arday waa exercise-kii. Waxaa la rabaa insha allahu tacaala in arday waliba isku dayo uu ka shaqeeyo exercise-ku. Waa exercise chapter-ka oo dhana ilaa qaybtiisii hore barbilow ahayd. Marka shukran lakum cala xusni istimaac.